هويدا أقانتلي وحلا يراهذا هو مدرسة وسكول أي كسب برقدا ولا كسب حال رج يضمر كوسي تهريرها افتينك هي نورش أو أم حي مناسبة دانا لغو قبطة مغالا ده هرگيسة ايا وحا شهدوين لغو قدون سينة ايه سو درارتي ورنما يسا حرفتها آخر اسكي يا قرالكا ايه سو دوكلا حرفتها قرحين تا دومركا واي كبرن ايا نحارون تا يلفيتن كارريس اموامن اس ادكيشن وكاشن اسا قروبك آخر اس مادرس وحاناك سوقيب غلي مناسبة دا سيح لما ناكتر سنقلها وكلا دا سومالان عاول حاشي احمد حاشي عالو ويقونا كمي دا بسوليين تا تاقرا ورور كاني دنكا نقالها ugu horeen waxa halkaasii ka hadlay xiliban Cabaas oo ku hadlay afka akhris madras group Xamde Maxamed Muuse oo ah macallimada ardaydani wax bartay muddadii ay wax dhiganayeen Saynabo ka socotay ururka akhris madras iyo Amina Casir oo iyaduna ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland waxana ay bogaadiyeen ardaydaasi wax baratay in ururka akhris in wax laga aasaasay dalka Kanada oo guddidiisi inaga la joogan maanta 3 لكن soo gaareen in socdaal gaaban ururka waxa loogu talagalay in haweenka iyo caruurta adduunka haweenka dhalinyarada iyo hooyooyinka wax lagu baro in halkan waxa laga aasaasay oo shaqeynayay 2017kii wuxuu ka soo shaqeeyay meelo fara badan oo tuulooyinka aday noqoto meesha la yiraahdo Bedr Wanaag Diinqal oo Barxadle burcada yaran ba burcada warad ayaa bariga hore loo oran jiray een halaya imkana ardaydana waxay ka qalinjabisay waa markii ugu horeysay magaalada soo galay oo daami eriyada ayay ka qalinjabiyeen een waxa loogu talagalay ururkan akhris inuu wax baro dumarka degmooyinka iyo miyiga iyo tuulooyinka ee Soomaaliland hadii uu kasi gudbana daa oo international soo gudbo dhaqaale ahaan meela kale uu gudbi karaa kama xadidna in dumarka wax baray iyo hablaha een wuxuu ka kooban yahay in la baro akhriska iyo farbarashada af Soomaaliga iyo in farsamada dawaarka cuntada in qurxinta iyo waxyaabo fara badan oo kale ka mid yihiin farshaxanka iyo anigu ah macallimadii een ururka oo ah Xamde Maxamed Muuse waxaan halkan aad uga hambalyeynayaa ardaydeeda maanta qalin jabisay waxaan leeyahay hambalyo shaqo fiican bad qabateen aad baad idinku hambalyeynayaa runtii maalintii aan bilaabaynay een 120 meelahaas ay ahaayeen maanta laakiin waxa ka qalin jabiyay 30 arday waxay muujinaysaa 30 ka arday dadaal iyo juhdi gaar ah inay muujiyeen marka laga tago kuwii kale waxaan leeyahay halkaa kaga tagina ee dadaalka kale sii wadi kartaan wada laana cilmigu waxa weeyaan wax muhiim u yahay naftada oo cilmiga jahliga la iskaga saara intaas oo tuulan soo marnay Cabaas ugu hadlayay hadafkeena waxa weeyaan inaan dumarka iyo in hablaha aan iskuulka waqtiga iskuulka ka weynaade wax barno ee degmooyinka marka waxaan markan magaalada isoo galay in Hargeysa waxa nasiib u yeeshay xaafada Daame inaan ka bilowno mashruucan laakiin waxaan sii wadayna afarta geesooda magaalada dadka kale ku nool ayaanu wax barayna hadafka mashruuca dambe ee ku xiga kan wuxuu noqonayaa farsamo in la idin baro dadka xagga ka graduate garoobe la baro farsamo ay wax ku qabsan karaan ay nool maalmoodkooda soo saari karaan dabadeedna dumarka waan wareysan waxaan maxaa ka faa'iideen barnaamijkan akhriska waxaan waxaan ka faa'iidnay odaygii saadka iyagoo ogaan jiray baan ku raysanay bay yiraahdeen iyo hagbadaha iyaga ayaan ka raysanay bay yiraahdeen oo waxa weeyaan awal waxaan u jiray ee bal noo eeg ama nooga dir marka hadhaaga iyagu ogaan jiray laakiin imaka jeeb gaar ah baan u yeelanay bay dhana kana xisaabsanna meheradaha iyaga oo waxa laga faa'iiday hooyadu markii waxna qortay waxna akhriday xisaabtina baratay calaqal isu geysay faa'iido badan bay ka soo heshay waxa la doonayaa hadii ilaahay ka dhigo deynaa in ku aydan kaga tagin maanta akhrisii qoraal kaliya aqoonta ma aha laakiin jahligi baad ka baxday ma hadda labaadna waxa iska leh haablihii waxna soo baray rag iyo dumar wixii gacanta na qabtay ee waxbarashadayada naga caawiyey dee hablahaas anaga na gacan qabtay oo waxna soo baray dhammaan madaxda waan salaamayaa waxaanu ka faa'iidnay waxbarashada sida Amina Casir sheegtay dee moobilkii dee aan odayga ama ciyaalka u dhiibayay ayaan iska shuqsanayaa waxa iga yar dee ka dirsanayaa dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xiliban Barqa Jaamac Batuun iyo sidoo kale xiliban Saciid Sokeeye waxaana ay bogaadiyeen ardayda u dhabar adeegtay muddadii ay wax baranayeen hooyada aqoontali
وحلينا هذا هو مدرسة وسكول أي كسب برقدار أي كسب حال رجية الضمر كوسي تهريرها افتينك هي نورش الله ما هي تعلين معلم هذا أدي أبان وقوم هذا نقيا وحان شرته وكسون هذا من علمك حرفا قفقة حر إلى كبرى شرت الله عبد الأطول بدر وقال سبل سكمة ده قلوا إنك كنا دنا كسورنا يا نقيا هذا كان يا من عصير ورنتي إنهم كسون تن مسؤولية يضد نمو يا قل أن رمي سنة هاي إن أي وسارة ده إنه سوكي نكلين تونتو وعدونا أفر بلوت كدبا ما صدح بلوت كدبا من عصيرنين إنه تما دو يضو لبا بقول كلو يدوكو كلا يا في الحين أنا حفلت ده حدنا برتن وقوقة بنا إن شاء الله مركا ديوان قلين تي وانو بنابي دونا وانو أم حدنا قيا ولالك عباس ورنتي دور مهيمة وشريفة قد يدن كقاتي وحنو السمين إن معالين كاك لنا وانو بحين إن ولي بانا بحنا مشاركي سي إن شاء الله أن هدي معلمة دينا لتشوق السنة أو وحبرشة ناسي وضع سنة حسن هدي كلنا إيدي كاي تحل إيدي كقاعدة دونا قف كل فرصد ما سينن هل كان بالله يمن دونا هنية تيم كان بقى إتحان كجرايا أن قف كي وجود درجة سر رأي وحدي كراي وي أوف تيتشن كيسو في عي هاي أيا توبر معلمة ما حتى يترنين دمبنا معلمة دواي ناسي صو أيا معلم نقد دونا يسقون السيم معلمين كلا وصاصة إبران شوكا سيبيا تي في هرقيسا